أديك ما تقارن هاي قبل وحن يعني السنة كان لبكون لاتني سدح ده قبل ودا لبا أسيكر لما أنتي سبلا بلبا أن يعني مركب وحن لا قبل كو هل ما منو بعي هاي هل طلو بعي هاي كان وحيد وحيد هاي سنة كيوجو ري إن قبل يهود سلاش كان سبب هذا سنة كان يقول عبد هل كان أنكو سوقنا هاي وبرتمها مجال ذا البلد وين قبل كيدان وحنو مع السلامة يعني سنة كي لبكون سدحي لباتن waxaanu markaas ku jirnaa 2024 oo bilow ah dadka magaalada Baladweyne ayaanu weydiinay sanadkii dhamaaday ee 2023 waxyaabihii ay ku xasuustaan assalaamu alaykum magacaygu waa fadhi waxa ku dhashay gobolka Hiiraan intaan ku soo dhamaaday waxa la ii sheegay 2023 di waxa aygu yaabnaa yani waxa la ii sheegay saaxiibtaydii dadkii dhan ii wiil ila dhashay waxa soo dhana qarxayga dhintay adana waxa la ii sheegay bii baha badan aan la kulanay waa soo rafaadnay ugu dambeyn aad u imaanay xaalada sanadka cusub 2024 oo qeyr noogu soo dhawaaday kooy bisha noo tahay sanadkii hadda la soo dhaafay 2023 markaan sheego waxyaabihii aan ka xasuustay ayaaba noogu yaa ku badnaa waxay ahaayeen inuu sanadku uu ahaay sanad ajaa'ib fara badan leh عجائب تسوى حكم ذا هاد سندكو وحو الله هاي لابد بي بحو اسك صدوا بحدي بش السنات احنا ملاينا بي بحا مقارد بردوين قبصتي مدين هاي ستي بش السنات بي بحدي مركين اقاب بحدي بش كويتونا لابد توكي دي بي بحا كالتوين وصامين بغنا مقارد قبصتي هادنا تيسا كم ذا سندك كريوه laba maamul ah yeelanay waa maamulkii Hirshabeelle oo taagan oo shaqeynayo ayaa ma taqaanay waxa qabsaday haddana magaaladii maamul kale oo Hiiraan isteed la yiraahdo oo maxaan ku sheegaa maamulkii ka hoos dhashay labadii maamul marka si wada jir ah ayay ma taqaanay wada shaqeynayaan marka waxyaabaha nagu yaab ku badnaay waa biibaxadaas labadaas maamul laba gudoomiye gobol laba gudoomiye degmo adiga ma taqaanahay gobol waxaan yeelanay sanadkan 2023 gobol wada laba asiga dhamaantiis baa laba laba ah aan yeelanay marka waxaan leeyahay gobolku hal maamul u baahan yahay hal talo u baahan yahay horumar u baahan yahay goboladii kale tan ka harnay gobolka sidaan halaga bedelan la tala aan taas soo jeedina sanadkan dhamaaday 2023 waxyaabo badan oo ku xusuustaa sanadkan horta waa markii ugu horeysay aan joogo Sooni Hiiraan sanadkan waxyaabaha badan ee ku xusuusto waxaa ka mid ah sanadkan gudihiisa in laba mar dibaxa ay imaatay magaalada Baladweyne ee saameysay ganacsatada iyo ardaydii Masha Allah aan nafsad ahaanteeda sanadkan horta sanad aad xoog iigu xun u ahaay horta sanadkan sii tagayo ee 2023 xusuus gooni u leeyahay mid wanaagsan iyo mid xunba horta waxyaabo badan way jiraan oo dhibaato lahaa oo aan la yaa oo noogu darnaa waxay ahayd oo ka naxay oo dhibka saameynta badan noo geystay biyihii fatahaadii hadda caruurdii waa baxsantay inkastoo aan la cararay intaysan biyaha soo gelin kor inkastoo aan la cararay waa baxsantay haa biyaha meel kore tageen alaabaa ugu dhex tagay xitaa qaar ee biyo gaareen baa wax la tuuraa jiraba oo markii hore uga tegey kan waxay ahayd wuxuu yahay sanadkii ugu horeey ee gabar iyo hooyada isla shukaansado hadaba sanadkan ay u dhacdo horta gabadha iyo hooyada isku ma aqoonaysaa dhalayn gabadhana gooni u shukaansan jiray hooyadana gooni marka inay isdhalaan umaan haysan aniga waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a ee labadoodii qolka fadhiga isla jooga baa habartii iyo gabadhii wax ilaahay mucjiso ahayd wax isla doonta ma aqaane ee mid walba waxay niyada iska tiri bal habartan waxay jiray bal ninkan wiilkan yara dhaylaha isla leedahay jajabso gabadhaada tus ha ka tijaabise halka gabadhii iyadana istiri hooyada bar wiilka maadaama ay dad saaxiibo ahaayeen waa taqaana dumar suurahooda hal mar wax isla nahay waraa ku haa detana ku hormar adi ku hormar adi ku hormar suu dhahayeen marka dama habarta tiri warana tana suu ku hormar ahay waxa waaye waxa ka rabaa wiilkan dhalinyarada ah aan rabaa inaan isku feereeyo sidee kula tahay sawirkaaga la tusay markii haa sawirkaaga la tusay iyo fiidiyowashayda habarta gabadha waa yaabtay waxay tiri hooyo maana ugu bilaawday dana inaga yaa habarta waxay tiri naama yaa waa maxay waxay tiri wiilkaas oo maqri libista ma aha
oo nuucaas nuucaas oo sheeg waa ka daba geysaha wixii tiraha oo wiilkaana shukaansanay oo rabay inaan ku baro waa ba asaga habartii gabadhii yaab labadoodi dhageysay jabuu ka dambeeyay labadoodi sidaas horta ku dhacday waxa dhacday marka markii gabadhii habartii iyo gabadhii markay tashteen waa kuway ii wacay gabadhii ay wacday tiraca weey maw adoo lagu sheegay halima sheegin ina la ilaawana la raajaco xaafadii aan tagay labadoodii ay fadhiyo warar dhaxaad ku dhacay waa yaabani horta waa argagax warxa isku keen keenay naaga shugaa san jirow gabadhii waa yaabana waxay yiri war nuucaas aad tahay maqribow waa qaqayliyeen warar isku makiin aqoonaayir kowde jooskiigana anaa iska leh mid bagaar aan shugaa san jir walaalayaal horta waa maasantiin sanadkan 2023 gamaadkiisa waxaan ku sanad waxa weeyaan tacadiyadii dhibaatadii nagu dhacday aanay iloobi karin waaye ama waa markii beledweyne ugu horreysay qaraxyo hal saacad gudahood 3 qarax oo mataana ay ka gaceen magaalada beledweyne gaar ahaan degmooyinkeeda waa sanadkii 2 biyo-baxo isku xiriir 2 sano halkii sano lagu qabsatay nasiibooyinka nagu dhacay sanadkan mid aan soo koobi karno maan ilaa hadda aan iloobi doono aan la xasuuso waxaa ka mid a igu dambeeyey halkaan aan taagannahay qarax ka dhacay aan kaana fogeyno meel meeshaas hadda ka geerayn aan taagnay halkan maydi gaawac ka ruri waxaa kaloo igana badnaay dad noonoolo qaarkood qaarkood qaarkoodma kala go'yina muddadaas marxawadaan ka aruurnay haddaa tiraa wixii kugu yaabka badnaay lama soo koobi karo waxaa jira waxyaalo badan xasuustayna iyo maanka inaana ka go'ayn hal iyo laba aana ka soo koobi karin waa markii ugu horreysay nolohayga aan noolaay beledweyne la qarxiyey kuulo burta la qarxiyey maxaas la qarxiyey talaqsi qarxiyey halgano tuulaa la qarxiyey meel aan noloshayna waa imtixaankii noogu adkaay aan soo marnay eed magarag waa maray gacdo xoolaha inay la laayay carruurta inay la biray ceelashiina la gubay dee sanadka waxau nahay sanad siisaba tacaddi noogu dhammaaday ka dambana ilaah ka rajayna mid barwaaqaa maadaama kii hore ceraab aan la kulna ka dambana ilaahay wax ka baryayna mid fududo qabow inuu ilaahay nala kulmiyo waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon.